is-diyaarin xooggan bilaabay wararkii ugu dambeyay nagaso gaadhaya magaaladaasi laascaanood ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba xaalku sida uu yahay cawah oh, oo aada looga dayarinayo xaaladda magaaladaasi laascaanood shirkii uga socday magaalada muqdisho madaxda geeska afrika qaar fara badan oo kamida oo maanta arrimo layaab leh ay ka dhaceen iyo xogihii ugu dambeey naga soo gaahaya magaadaasi muqdisho iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xilkii ka qaaday safiiro uu ku jiro safiirkii u fadhiyey dowlada soomaaliya wadanka kenya iyo sababaha keenay in safiradaasi haatan xilka laga qaado xogihii ugu dambeeya magaaladaasi muqdisho naga soo gaadaya ayaan soo qaadan doonaa qodobadaasiiyo qodobo kaloo faafaasanayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibbeel soo dhawaada

in ay colaad xoog badan ka abuuranto goboladaasi ama gobolka sool gaar ahaan ah magaalada laas canood waxaa maanta isugu soo baxay banaanbax aada u ballaahan dadka degan magaalada laas canood kuwaasi oo ku muujinayay dareenkooda ah sidaay uga soo horjeedaan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo weliba khudbaddii uu ka jeediyey magaalada hargeysa oo ku sheegay in argagixiso caalami ah ay weerar kusoo qaaday magaalada laas canod islamarkaana haatan ay la dagaalamayaan argagixiso caalamiyah oo halkaasi ku sugan garaad mukhtaar garaad cali buraaleh oo galabta ka hadlayay isku soo baxa ka dhacay laas canood ayaa sheegay in daacish iyo argagixiso aysan ku sugnayn laas canood balse ay joogaan daraawiish sida uu sheegay ama uu hadalaka u dhigay ciidamada somalilan ayaa waxaay ku hareeraysan yihiin magaaladaasi laas caanood waxaana ay sugayaan amar ka yimaada dhanka madaxweyne muuse bixi cabdi iyo weliba saraakiisha ugu sareysa ciidamadaasi balse weli amar lama siinin oo waxaa laga warsugayaa in wadaxaajood iyo wada hadal wax lagu dhammeeyay waxaanaah inta badan laga dhursugayay shirkii maalmahan u soconayay waxgaradka iyo weliba garadada kala duwan ee goboladas sc gaar ahaana magaalada laascaanood waxaa halkaasi looga arinsanayay ayaha gobolada sool sanaag iyo cayn waa sida ay madaxdhaqameedka halkaasi kutirsana ay sheeganayeen si kasta ooay haataba ilaa io haatan xaalka magaalada laascaanood waa u qasan yahay waxaana dadka ku sugan ama degan magaaladaasi ay sheegeen in ay dareemayaan cabsi aad u xoog badan magaaladana dadka qaar ay isaga qaxeenba markale sida xaalku uyahay iyo wliba sida labada dhinac ee isu haya ayalataaganyinwaay rajeynysaa in shirkaasi hadii kasoo bixi waayo wax lagu taageerayo kusugnaanshaha somalilaee deganadaasi in si xoog ah lagu xaliyo guud aaan ilaafa iyo wlibdibaatoyiataaga magalanod iyadoo ay kusuganyihiin gudaha magaaladaasilsanodumaaan kami cdamadaay wataan a oo kasoo horjeeda somalilan ywliba ina akaas siiuto arintaasi ayaa ah mida walaaca ugu weyn abuuraysa ee dadka shacabka e ku dhaqan magaaladaasi laascaanood xilligan ay guud ahaan kaga cabanayaan hadal kasta oo kasoo yeeha dhanka magaalada hargeysa iyo waliba madaxweyne muse bixi cabdi waxaa jawaab ka bixinaya garaadada iyo weliba waxgaradka kusugan magaaladaasi laascaanood oo sheegaya in aanay marnaba ogolayn waxyaabaha u madaxweyne muuse bixi iyo waliba somalilan maamulkeedu ay aaminsan yihiin waa sida ay hadalka udhigayaan dadka waxgaradka wa u ah goboladaasi ee haatan ku shiirsan magaaladaasi laascaanoode walow ay jiraan qaar kamid a waxgaradka goboladaasi oo weli taageersan somalilan iyo weliba ku sugnaanshaheeda goboladaasi ayaa haddana waxaa la dareemayaa in ay qaar farabadan oo kamid ah madaxdhaqameedkaasi ay kasoo horjeedaan somalilan ciidamo iyaga taabacsana ay ku haystaan gudaha magaaladaasi laascaanood dhinaca kale caqabado waaweyn ayay wajahayaan madaxdhaqameedka iyo waxgaradka ku sugan magaalada laas canud caqabadahaasi oo ah in aanay xilligan sameyn karaynin maamul iyaga u gaara oo gobolladii iyo weliba degmooyinkii ugu badnaa ay maqan yihiin qaarna ay <muchly> somalilan gacanta ku hayso inta badan halka kuwa kalena ay <muchly> guudahaan ka tirsan yihiin puntland si kasta oya hataba waxaa sidoo kale jira maamul kale oo garab socda maamulkan khaatuma stat oo lagu magacaabo maakhir kaasi oo haatan ay ka maqan yihiin waxgaradkiisii iyo weliba dadkii deegaanadaasi udhashay shirkan ka soconaya magaalada laas caanood waxaana arintan haatan laas caanood ka taagan ay umuuqataa mid aan inta badan dadka falanqaynaya aan noqonayn mid sii socota waa siday hadalka udhigayaan oo laga yaabo in somalilan ay halkaasi dib ugu laabato oo ay magaalada laas caanood ciidamada somalilan ninkasta oo booliska somalilan ay ku sugan yihiinba gudaha magaalada laasaanood y wlibamaamulka degmadaasi laascaanood oo weli sidoodii oo howlgalaya howlahoodana wata iskana dhagatirayawaxyaabaha ka soconaya magaaladaasi laascaanood ayaa hadana waxaa ay guud ahaan somalilan rajaynaysaa in waxgaradkaasi ay kusoo noqdaan dhanka somalilan iywliba wadaxaajoodka la filay in hakaasi kala furan wasiirkaarimahagudaaiyiwasraakalwarfaafintiya laascaanood ku sugaya waxgaradka shirka uga soconayo qeybo kamid a magaaladaasi laascaanood wa tahay haatanaigan warka naga soo gaaraya magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xog la helay waxaay sheegaysaa in qaar kamid ah uu magacaabay safiira cusub oo soomaaliya u fadhin doona caalamka madaxweynaha ayaa safiirrada u magacaabay waxaa kamida danjiraha soomaaliya ee dalka kenya oo xilka uu ku magacaabnaa maxamed axmed nur tarsan xasan sheekh maxamuud markii uu la tashaday ra-isul wasaare xamse cabdi bare iyo weliba wasiirka arrimaha dibada ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya afshir huruuse ayaa lagu magacaabay mudane jibriil ibraahim cabdulle inuu noqdo safiirka soomaaliya u fadhin doona wadanka kenya sidaa la filayo waxaa soo bixi doonta digreta lagu magacaabayo danjire jibriil cabdulle oo dhowr mamurashax madaxweyne soomaaliya soo noqday waxa ay isku beel yihiin madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo weliba ay ilaa jilib hoose iskusi yihiin sidoo kale waxaa isna xilka laga qaadi doonaa safiirkii soomaaliya ee qatar cumar idriis oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaana dhowaan facebookka soo dhigay qoraal uu ku weeraray si shakhsiyan ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana la filaya n arrimahaasi oo guud ahaan dowladda soomaaliya ay u arkeyso inay yihiin mid dhaawacaya xiriirka diblomaasiyada udhexeeya labada dowladood ee qatar iyo soomaaliya in loog qaadi doono xilkaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la filaya inuu magacaabo safiirro kala duwan oo wadamada kala duwan ee caalamka soomaaliya ay u diri doonto dhinaca kale waxaa maanta ka dhacay magaalada muqdisho shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wadamada dariska la-a soomaaliya iyo waliba waddamada ay ciidamada ka joogaan gudaha wadanka soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee soomaaliya daa-uud aweys jaamac ayaa faah faahin ka bixiyey shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada dalalka dariska ah ee loo yaqaano wadamada safka hore ay ku yeesheen gudaha magaaladaasi muqdisho wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in shirkan lagu gorofeynayay dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin ama ay ku harsan yihiin khawaariijta argagixisada shabaabka isku dubariskii taageerada muhiimka ah ee dalka ama dalalka safka hore laysku yidhaahdo ee soomaaliya ciidamada ay ka joogaan iyo sidii la ysaga kaashan lahaa howlgalada isagoo xusay in kulankani uu sahlayo ciribtirka e khawaarista iyo weliba kooxahaasi argexsada wasiiradaasi gaashaandhigga iyo waliba taliyaasha ciidamada wadamada safka hore ayaa kulankoodii maanta waxaa lagu diyaariyey ajendaha shirmadaxeedka beri dhacaya oo la filayo in natiijada kasoo baxdaa ay qeexi doonto howlaha baaxada leh ee lagu dhamaystirayo guluufka milatari ee ka dhanka kooxaha argixisada ah ee guud ahaan wadanka soomaaliya ku sugan wasiir da-uud ayaa sheegay in dowladdu ay cudurdaar ka bixineyso saameynta tallaabooyinka lagu adkeynayo amniga ee magaalada muqdisho ay ku yeelatay shacabka magaalada muqdisho iyadoo saameyn ay ku yeelanayso dhadhaaqyada iyo waliba nolosha shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee muqdisho shirka wadamada safka hore ee soomaaliya ay horkaceyso kanamid ay yihiin dalalka jabuuti ethoobiya kenya ayaa lagu wadaa in lagu mideeyo istaraatiijiyada lagu wajahayo howlgallada ka dhanka ah argagixisada akhyaarta sharafta lia hwada nagala socoto uu taniya kulanti dambe nabadgeliyo